وحمانت الدق لعاق اوردان كون صدون يسيديد دولار او قرباتشوك محسنين او صدرين عريامين كونو المقالة دا عير قابو كواسيو مدو ينكيو دنبيي با ديق لعاق لو صدريي ايا وحمانت كوريتي ديق دا سي لو صدري علي احمد عبد الرحمن يا حسين شام عتب لباح او اح علماء دا قعان تاكو هايسا عريامين تنافر تقار ايا وحانا هالكاسيا يوقد دعيين محسنين تي ديق دا نيو صدري qoyskii halkan ee ay joogeen dadkii curyaaminta ahaa ee curyaamin waynu soo sheegno ma aha ee waa nooc ka duwan oo ilaahay wax ka garanayo oo deen shaqaysinaba aan maskax iyo xoog iyo waxba aan joogin marka wasaaradu halkooda dhigaya marka insha Allah taala waxaan maanta insha Allah taala aan halka ugu keenay oo aanu nala ku soo hagaajiyay oo aniga iyo aniga Hussein Jabli Baha iyo Cali Ahmed Abdi oo lacag yar lacagna ku soo hagaajiyay insha Allah taala inaanu maanta halkan aanu gudoonsiino biidnillaahi taala aan markaan tilmaamo Nuuro Cali oo joogta London Cardiff meesha la yado waxay soo dirtay $150 waxa wakiilka ahaa نور محمد علي قلاص باكاها وكيل او لعكتا اي كاني ان الحمد لله تم على لعكتا وان هيا قبل يدنا دهب شور صور لكتو هاد دور غدا دي اي قلون تي يدنا بغول دور بي صور تي يعني كنين كونتم بوتاج كي يقول صور شبي ان بركة الحمد لله وحن لنا دادك الله بركة يو ومحاق رضا خير بنا الله سيو وعن دوننا كل يندو عادة عن شامع انو هاد دي الهي او يري وعن هاد كوري شنيا ويسوقنا لعك هيا إلهي بمهدد تشلو على aan sida sheekhu sheegay sheekh Hussein Jabli Baax dadkan curyaaminta ee muddo badan gacanta ku hayay ayaanu u nimi waxaanu u soo qaadnay lacag baan soo qaaday maanta ay gabadh la yiraahdo Samsam Abdullahi Ahmed Samsam Abdullahi Ahmed oo qurbaha iga soo dirtay lacagta gabdh badan oo ay ka wakiilahayd oo iyada soo wakiishay ayaa lacagta soo diray lacagta cadadkeedu waxa weeye 700 $68 $768 weeye ilaahay wuxuu waafajiyay inaanu gaarsiino dadka curyaaminta ah dadkana dad curyaamin ma aha waa dadka jirka qura ah ee aan la falahayn aqal la lahayn waa awro dadka islaamka leeyihiin cid kasto asturta oo wax ku soo darta oo ducaynayna ilaahay in awradiisa aakhirada iyo adduunyada astura gabdhaha aad baan ugu ducaynayna ilaahay awradooda ha asturo wax ay jecel yihiin ba ilaahay ha siiyo eedantooda ku jirto aakhirada iyo adduunyada ilaahay ha hagaajiyo cilibtooda ilaahay cilib barakada ha ka dhigo tarantooda mid taya iyo tusmaba leh ilaahay ha siiyo ka dhigo ayaanu ugu ducaynaynaa wixii ay doonayaan muraadkooda wasan aan macsi lahayn ba ilaahay gacanta ka saaro waan ugu ducaynaynaa lacagtaas baan imika ku wareejiyay sheekh Hussein Jabli Baax waa $700 gabadha soo dirtay gabdhaha ka wakiilahayd waa Samsam Abdullahi Ahmed كو لابا صدح أفر شان لح تدوبا تدوبا بغول إيا صدن كا سيدي دي دولار نحن نقول شرا إلكتريكي سانو قول شوي نمبر كان موبيل كان نقول شوي سيدا سي كودان تهي لعاك تاس قبلها سنوسي دي بيب السلام عليكم ورحمة الله وان كاكو دومي كو لابا صدح أفر شان لح تدوبا وان كاكو دومي لعاك تاس إيا دا وان إلهي أبرينا دات كاس نمان وحي حدد كياني وحي هوريو كياني إلهي يكوي قوري قندسي ilaahay waxaan u baryayna ilaahay ceebtooda ha asturo oo ilaahay jannada ha ka waraabiyo oo ilaahay qaatuba khayr ku nooleeyo oo ilaahay cisi iyo sharaf ku nooleeyo oo ilaahay cibaadada ilaahay ha toosiyo oo aqligooda allah u wanaajiyo oo awlaadooda allah u wanaajiyo oo cimrigooda ilaahay ha u barakeeyo waxaan leenahay tvgan star iyo hadh wanaag labadana waxaan leenahay iyagana ilaahay ha barakeeyo labadana waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo si weyn bay noogala qayb qaateen haddana cabdiraxmaan ilaahay ha barakeeyo isaga iyo ehelkiisa gurigiisa ilaahay ha barakeeyo tvyada labada tvna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaahay ha u barakeeyo maxaan ku dhadaa wuxooda wax barakada oo khayr qaba allah siiyo cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceyr gaabo